madaxweyne ku-xigeenka ayaa xarumaha uu kormeeray waxaa ka mid ahaa dhismaha hoolka shirarka ee weyn, qaybta casriga ah ee loo dhisayo soo dhoweynta martida soo booqata madaxtooyada, dhismaha xarumaha kale ee cusub, iyo beerta nasashada ee xarunta madaxtooyada, taasi oo kor u qaaday bilicda qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka warbixinta shaqada dhismayaasha socda ee xarunta madaxtooyada oo meel gabagabaa maraya dhammaantood. Maxamed Saciid Qoslaye, Warbaahinta Dowladda Puntland, Garowe.